caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ay sheegtay in ay wasaaraddeedu soo saartay qorshe lagu dabagalayo dhaqaatiirta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya iyo dawooyinka soo gala dalka. Warbixintaasi waxaa soo koobaya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa waxay waddaa qorsho ay markaasi ku dabagalayso daawooyinka dalka soo gala, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay la xisaabtami doonto dhaqaatiirta ajaaniibta ee ka shaqeeya gudaha dalkeenna Soomaaliya, iyadoo ay jiraan in dhaqaatiir ajaaniib ay ka shaqeeyaan isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla dalka Soomaaliya, isla markaasina ay fasax ku baxaan iyaga oo markaasi ay la joogaan bukaanno Soomaaliyeed oo qaybtood ay qalliini ku jiraan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan la horgeyn doono qorshe markaasi wasaaraddu ay soo diyaarisay oo looga hortagayo arrimahaasi. Waxaana sidoo kale wasiiradu ay sheegtay in ay u gudbin doonaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo ansixiyo haddii uu dhaqan maro. Mashaakilo badan oo ka imaanaya takhaatiirta ma aha keliya ajnabi, waxaa laga yaabaa takhaatiir qof aan takhtar ahayn oo Soomaaliya naftirkeeda inuu furto ee gola caafimaad uu iska sameeyay qalliin. Waxaa laga yaabaa ku ajnabi inuu yimaado waddanka kasoo dego qalliimo isbitaallo ku sameeyo isagoo aanan sugin qofkii qalliinkii kadib suu noqday inuu diyaaradda iska raaco. Waa dhacda cases, waa wax aad iyo aad u fool xun, dembi weyn ah. Marka waxaan ku dadaalaynaa sharcigaas sidii u dhaqangeli lahaa sida ugu wasaaradda waxay golaha wasiirada u gudbisay sharciga, sharci la yiraahdo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Sharcigaas waxaan rajaynayaa qabiista soo socota in uu golaha baarlamaanka ansixiyo. Marka uu ansixiyona kadib loo gudbiyo baarlamaanka, sharcigaas wuxuu xakamayn doonaa, uu siin doonaa ruqsad shaqaalaha caafimaadka heer walba u yahay, goobaha caafimaadka, iyo daawooyinka soo gala waddanka tayadooda. Marka sharcigaas markuu la ansixiyo, waxaan awood u yeelanaynaa inaan ogaano, aan xakamayno, aan diidno ama siino ruqsad qof allaale qofkii ama ku habboon ama aan ku habbooneyn. Marka waa muhiim sharciga inuu dhaqangalo, dhaqangalkiisana waxaan diyaarinaynaa haddii alla idmo marka la ansixiyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheegto inay wax ka qaban doonto dhaqaatiir ajaaniib oo ku nool gudaha dalkeenna Soomaaliya. Hase ahaatee, hadalkan ayaa u muuqda mid ka dhow kii hore. Qorshaasha Afrika Cable TV, Jowhar.